wakiilka habeenka ismaamulka wajeer maro fatuma geedika bambay ayaa maanta gudoonsiisay dhowr habeen iyo dhalinyaro oo iskaashatooyin ah lacag ay ugu talagashay inay ku sameystaan ganacsi si ay sare ugu qaadaan noloshooda raisana ma ahaadi dhowr 4 shan jeer amal waan bixinay marka maanta waxaa si qaab dugun ayaan ku sameeyney oo ah kuwa ganacsanayaan oo maqdarta gadaayaan ama caanaha gado ama eriga ka becshareysto ama burka dugo awda shaqooyinka fara badan qabtaan ayaa maanta aan siinay sababtan u siinayna waxa waa becshareedii hoos jirta lacagaha waddanka ama countiga lacagta circulation kan jirin inta badan becshirooyinka marka qasaare badan bay galeen dumarkii marka kubcin baan u sameynayna oo ku caawinayna inkastoo wax iska yiriin laakiin inta sumana iska siino oo siba siba dhaantahay aan ku kubcino oo shaqo abuur u sameyno iyo kuwa aan hore u sameynayna waan siine si ay ku shaqeystaan sida dhalinyarada iyo dumarka kale marka waxaan rabnaa marka inay lacagta ku shaqeystaan lacag ay soo celinayna ma aha si ayagii iyo familiyadoodii inay iskugu caawiyaan wax iskugu taraan ayaan u siinay maanta meeqa ayay ahaayeen iskaashatooyinka ama gruubyada aad bay u badnaan gruubkiiba 100 dumar weeye qaara 50 qaara 30 ah marka gruub aad u badan weeye ilaa 27 gruub ah maanta aan bixinay county wajir kulli meel walba constituency walba aan selection marka sameeyneyna meel walba beel walba laga soo qoray dadkii especially kuwa active ka oo hadda shaqeysanaya oo waddanka ama countyga dhaqaalahooda hadda kulli ku jiro oo wax u qabanahay ama shaqeysanaya ama kuwa agoomaha ilmaha agoomaha korsanaya mamooyinka single mothers-ka inta badan kuwa siyaada ahayn oo hadda ganacsiga ku jiro farinta aad ku baraarujinayso haweenkan maadaama ay haystaan shaqo qaarkood carruur ay haystaan qaarna ay yihiin ee kuwa duruufo qoysas danyar ka soo jeeda ama barakoodu aysan shaqeynaynin farinta aad ku boorinayso xagga ganacsiga ku yahay wallahi maasha Allah horta active dumarka waxa hadda kulli becsharada maanta da magaalada kalabada waa dumar wax active waa iyaga iskuulka ilmaha fiiska iyaga ka baxsada iyaga cidii wixii la cun lahay ka fikiro ilmahooda u wardo waxaan dhihi lahaa sida ay sameynayaan inay sii muujiyaan anagana insha Allah waan caawinaynaa inta caawin karno ay dadaalka ay ka sii wadaan oo aad waxaan sameynaynaa training oo sameynaynaa sida lacagaha loo save gareysto lacagaha iskaga ciyaarin business-ka tan kelima ah waxyaalo kale inaan tusno ay ka shaqeysan karaan dhanka kale hooyooyinka iyo dhalinyarada ayaa u mahad celiya Marwa Fatuma Geedi magacayga xasan macalin buule adikar waxaan ka soo jeedaa qaas ahaan buule barwaaqo aan ka soo jeedaa ganacsatada reer Soko Mujinga ayaan ahay markan waxaan horta mahad ballaaran u celinaa Fatuma Geedi oo ma aragt county rep tayne maaragtaan mahad ballaaran oo aad iyo aad ah aan u celinayaa maanta maxaad heshay maxaad faa'iiday group-kiina maanta waxaan faa'idnay group lacag aan faa'idnay lacagta iyada ahayd aad baan baahi uga qabnay maxaa yeelay koo aan siyaa 2017 kiisay kura as u dhacay ganacsigaayna aadas hoos u dhacay waxna soo booqanay ma leh waxna wareysanay ma leh haddi ii jeer iyada un baana daba taagan wayna ku mahadsantay boqolkii boqol aad bay ugu ay maaragtay ay u mahadsantahay tan labaad waxaan maaragtay aan dadka ku baraarujina inay gabadhan oo gabar maxay ahayd oo macna leh oo masaakiinta taakuleysa ah oo kii agoon ah iyo maaragtay kii oo taag yar dhalinyarada maamudhinka kulli ay maaragtay ay garab qabata maanta waxaan faa'iidnay gabadhanada mumureebka noo imaaday iyada lacaga gurubna siisay aan ku shaqeysano oo wax aan ku qabsano tukalna way noo ballanqaaday haddana waxay tiri ilaa xad lacagaad ku shaqeysatiin fiicanaan siina tanna wax ku sii qabsada dadka suuqa jiinka ku shaqeysanaanahay dadka ku xamaashaanahay waxa way anaga reewa jeer haddaan nahay dadka walaal baa leeyahay dad baan dooranay nin iyo naag waxaan dooramalaa ilaa gafana kasoo bilaaw ilaa sanata ilaa MCA ilaa mumureeb waxaan dooranin male kulli waan doornay waana dadkanaga waa ilmahanaga waa wiilashanadi laakiin wax dib noogu soo noqda ma aan arkin wax nagu soo laabtana ma aan arkin shalay marka kuurahan laga rabeen albaab walba noo lagu soo garaaca guri walba noo lagu imaaday hase ahaatee anaga markaan dad doornayna waxaan ila qabta ama meel waxaad ka heshiin ama wiilashiin wax u qabtaan ama inaga koraan ni qaadaano ama saanan ni dhaamaan u baan lahayn
هساعتي هذا واحد دي بنوغو صول لابت ما أنا أركن أنا قواشا قيسنا سوكا وجينغا أنا قو حواي سنة كندات كان دورنا وح وح نوقبتي أما السوق نوغو ما مركو رب الله نينغا قادي وحيد ان سوق ينا لسينا انتا ينغا قبرينا كدن بمركي مدح نمدي أهلين وح نو إمادي وأكتي نسوه مرمالي قبردنا نو إمادي حتى أمريلا ينسيست ونقر رحضة أنك كير قلي هاينا وحي نوغو قبردن آد بي أمهد سنتا ما أهمركي أغو هريسي أوي قدون سيسي لعقو إسكاشتوينا مصلح عبدي تلفيشن كنيب كاونتي كاوتشير